Assalaamu calaykum. Waxaan in badan maqalnay iyadoo laga waramayo Nabiga sallallahu calayhi wasallam hooyadii dhashay iyo hooyadii nuujisay, balse waxaa aad u yar inta laga waramay Nabiga sallallahu calayhi wasallam aabbihiisa. Maxay ahayd qisadiisa? Maxaa loogu bixiyey naanaysta ah dhabiix? Sidee buu u dhintay isagoo dhallinyaro ahaa? Xaggee buu ku dhintay? Muxuuse u dhintay? Ma wuxuu ka mid yahay ahluljannaha mise wuxuu ka mid yahay ahlunnaarka? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse ka hor intaanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin jannalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiirra geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Cabdullaahi bin Cabdulmutalib, oo ahaa Nabiga sallallahu calayhi wasallam aabbihiisa, ayaa wuxuu ahaa dhammaan walaalihiisa midkii uu ugu jeclaa aabbihiisa oo ahaa Cabdulmutalib. Waxaana la dhalatay 9 wiil iyo 6 gabdhood. Wuxuu waalidkiisa u guuriyey haweeneydii ugu sharafta badnayd haweenkii joogay xilligaas oo ahayd Aaminata bintu Wahab, waxayna uurkiisa u qaaday ashraful khalqi oo ahaa Nabiyullaahi Muxammad calayhi salaatu wassalaam. Balse nasiib darro, Cabdullaahi ma uusan soo gaarin dhalashadii wiilkiisa. Wuxuu dhintay ka hor inta uusan arkin. Cabdullaahi ayaa waxaa lagu naanaysi jiray dhabiix, oo micnaheedu tahay kii loo niyeystay gowraca. Sababta naanaystaas loogu bixiyey ayaa waxay ahayd aabbihiisa oo ah Cabdulmutalib oo ahaa Nabiga sallallahu calayhi wasallam awowgiisa, ayaa wuxuu horay nidar u galay haddii wiilashiisu ay gaaraan 10 wiil in uu mid ka mid ah ku gowrici doono Kacbada horteeda isagoo ugu dhowaanaya Rabbigiisa. Wuxuu dhalay 9 wiil markii uu dhashay Cabdullaahi oo ah Nabiga sallallahu calayhi wasallam aabbihiisa. Waxay wiilashiisa noqdeen 10 wiil, waxaana waajib ku noqotay in uu fuliyo nidarkii uu horay u galay. Markaas buu carruurtiisa u sheegay nidarkii uu horay u galay. Carruurtiisana waa ay ku waafaqeen in uu fuliyo nidarkiisa. Markaas buu wiilashiisa magacyadooda mid mid gooni u qoray, kadibna wuxuu bilaabay in uu qorituur u sameeyo. Markaas baa waxaa u soo baxay magaca Cabdullaahi oo ah midkii ugu yaraa ee ugu jeclaa carruurtiisa. Markaas buu wuxuu isku keenay ahalkiisa oo ah Quraysh, kadibna wuxuu u sheegay nidarkii uu horay u galay iyo in uu doonayo in uu gowraco wiilkiisa. Balse abtiyaashiisa iyo Quraysh cuqaasheeda ayaa u diiday oo uga hor istaagay in uu fuliyo arrinkaas. Markaas buu wuxuu weydiiyey, maxaan ku sameeyaa nidarkayga? Sideese ku raalligeliyaa Rabbigayga? Markaas bay haweenay u tilmaantay in uu isbarbar dhigo canugiisa iyo 10 geel ah, oo kadibna uu u sameeyo qorituur. Waxay tiri, haddii uu qorituurku ku dhaco Cabdullaahi, waxaad ku ziyaadinaysaa 10 kale oo geel ah ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka raalli noqdo. Markaas buu qaatay ra'yigeeda, kadibna wuxuu qorituurkii ku dhacay wiilkiisa. Markaas buu ku daray 10 kale, wuxuuna mar kale ku dhacay wiilkiisa. Sidaas buu ku waday in uu marba 10 geel ah ku daro ilaa uu ka gaarsiiyey 100 geel ah. Markii uu halkaas marayay ayuu qorituurkii ku dhacay geelkii. Markaas buu wada gowracay geelii dhammaantiisa si uu ugu furto nidarkiisa. Cabdullaahi ayaa markii uu noqday nin dhallinyaro ah, wuxuu noqday nin ganacsade ah si la mid ah rag badan oo ka mid ahaa qabiilkiisa Quraysh.
كدي ماركي او غورسداي آمنة بنت وهب او اي اور او قادي ايو غنعسي او آدي بلاد الشام اساغو هقامين ايي كوح سفرري اه وحونا حلقاس اها ويل لالين يرو اه عمرقي سنا وحو اها مدشان يلاباتن سن جر اه وحونا وذي قريش حوله دي غنعسيغا ماركي او كسو لابان ايي غنعسيغيسا ayaa waxaa ku dhacay xanuun aad u daran isagoon weli soo gaarin magaalada Mako oo wadada ku sii jiray. Markii uu soo gaaray Madiino ayuu ku degay halkaas oo ay deganaayeen reer abtiyaashiisa, wuxuuna go'aansaday in uu halkaas sii joogo oo uu ka haro safarrayda ilaa uu ka caafimaado. هل بالمركي أي كسو وريغتي أي نبيغ صلى الله عليه وسلم أووغيس عبد المطالب أدري ويلكيس حارث سي أسو أغادو وحا أكسو غنيهي ويلكيس نسيب دارو وحو أتغي إساغو غيريو دي أو لغدو غي ميشالو يقانو دار النبيغة أو كتالي ريربتياشي سأكتو دا cudur ayaa dilay isagoo weli wiil dhalinyaro ahaa. Waxayna xaaskiisa Aaminata bintu Wahab xilligaas caloosha ku siday Nabi Muxammad calayhi salaatu wassalaam uurkiisa oo ahaa 2 bilood. Wuxuuna Cabdullaahi ifka ooga tagay 5 xabbo oo geel ah iyo xoogaa ari ah iyo jaariyad xabashi ahayd oo lagu magacaabi jiray Baraka. وحي روايدها قال شيغان انتني اي دعدي مركي او نبيغو صلى الله عليه وسلم جيري لباب بلود وحاكالو جيرا كوو شيغايا ان او جيري تدباب بلود بلس وحا راجحا ان او كو جيري علوشي هو يديس مركي او لمني اي ابيهيسا وحادتك قاركود مسكحدو داكو سو داعيسا سؤال حجيبو مسيركي سنقن دونا نبيغا صلى الله عليه وسلم آبهيسا ما وحو قلي دونا نارتا مس وحو قلي دونا جندا وحي علماء سؤاشاس جواب تيدا كيرا هدين لور قول او كالدوان قول كأوغوه الرئيه ايا شيغيه انو نار قليو محايي لي وحو أهامد ألي سبحانه وتعالى أشريك يلي أو عابد جري أسنامتا. قول كلبات أيا شيغيا إن أجنو قلي دونو محايا لي وحو كمد يهي أهل الفترها. أهل الفترها وحالو لجيدا دتكي لنتي حلقي جاهليغا أما كهر إنت أنا لسود دير النبي صلى الله عليه وسلم ما أيسن هلين نبي هنونية أو حقا تسيا. ألنا وحير سبحانه وتعالى ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا عندنا لما ساري دونو عدك لدن بجيدا قومنا ما عدامنو إلا أن رسول أغسو ديرنو قول كسدحات أو أه متك أغر راجح سن أيا شيغيا إلا امتحامي دونا مالنك قيامها هدي او كوغو ليستو وحو كمد نقن دونا أهل الجنة هدي او كل دعنا وحو قلي دونا نارتا وحانا الدليل او اه هذا الكي نبيغ صلى الله عليه وسلم او اه أما الذي مات في الفترة فيقول رب ما أتاني لك من رسول فيأخذ مواثيقهم ليطيعونه فيرسل إليهم رسولا أن ادخلوا النار فوالذي نفسي بيده لو دخلوها لكانت عليهم بردا وسلاما وحي رسولك عليه الصلاة والسلام قفكي دنتي انت لغوغ ذا جري جاهلغا وحو له دونا إله يو أنيغا وح رسول أه إيما إيمان مركاس بي ألدار أغمار دونان إن أي أطيع لهايين رسول كيسا مركاس بو ألد سبحانه وتعالى أدر دونا رسول سلو امتحامو رسول كاس أياكو أمر دونا إن أي غلان نارتا
wuxuu rasuulku sallallahu calayhi wasallam yiri, allaha naftayda ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartaye, haddii ay rasuulkaas ateecaan oo ay naarta galaan, waxay naartu u noqon doontaa mid qabow oo aanan waxba ka dhibin. Markii la imtixaamo kadib, kuwii rasuulka amarkiisa qaatay oo naarta galay waxay geli doonaan jannada, kuwii diidayna waxay geli doonaan naarta. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad u sii sheer garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin jannalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirra geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.